سياسي أحمد عمر حاجي عبد الله حمرجي أو كم إذا مسؤولين توقص الرئيسة يسبق معارض كوضني ورئيس جار سيني تلفزيون كيستر أيه وحبة كم تشيران كوت المامي ورك الشيء جيا إنه حس بقاس كبا حيو زقوت المامي نانو تشرين أبا يراتي خلاف سوق على دح جلي يسقي مسؤولين تحس بق وضني وحلا لي وحكي تشراء وحصل يرهاتون لماها حس بقنا يسكم بدع سنين يسكم بدع الدونه وحابن نسود وتيمكو هبين أيديري لحنا هبين وحكير بكارسن دوري لحنا هبين وحكير بكارسن مكولولي دورشة كبير كهيدا عيسى دورشة لوجلي سلاد ردد وهاوشة سوا ريدا سوا بروباغاندا وفافينا يو مركم بعين كلو أي حسب حاكم ككل مية وفرني ضيمك كلا سياسي حمرتي ووحو دليل حوغانو دري حسبقا محافظ كي كلميه يساقو كو ايدايين بلابان ولولا سياسة داد تابدل كيدان هادي اي چوچين وايان حسبقا معارض كي ودانان وبلاب دونا ولولا حوغان يساقو كهالين وحوري وحان اهدي اهدقو مهاد عليا مركوري كوميشن كقرنكا وسوق بقبيي وچقي لباد كارقادة شادا وحانان رنتي وقب مهاد عليا تعبك بداني هوش بداني اي قلان يقو فيس كيس اتحادو عرسي waxaan leeyahay commissionku talaabaha ka qaado aadna uga qeyliyay xisbiga kulmiye olol uu wada uu ku gaala bixinay gobolada galbeedka hadii uu ka joogay waayna waxaan balan qaadaynaa in kiisa ku ka balaadhan aanu bilaabi doono wallahi waxaan isleeyahay deragii caanka ku ahaa ololuhu waxay wada joogaan ruucadaadiga dhamaan xisbiga wadaniba wada joogan xisbiga kulmiye la yiraahdo maradii akhtarka ahayd iyo maradii casiid baa ku harsan iyo musabbiixiye Soomaali laakiin se dhamaan rug cadaadiga campaign ka yaqaan waxay ku wada dhayeen xisbiga wadani qof kama maqlaan u maleynaya marka campaign iyo way iskarnay rug cadaadiga halka joogan siyaasi xamar jeedalkiisa uu sii wato wuxuu ka hadlay waqtigan lagu jiray xaaladda kala guurka oo tilmaamay hantida qaranku ku jirto khatar badan isagoo ka hadlayna wuxuu yiri waxaan aad iyo aad uga xumahay sixir bararka afay umadii iyo halka uu marayo iyo hay'adii ku shaqalaha oo ka shaqeynaya guri ay muxuu ahaa wadan ku jiro dadka ay ka saaraan iyada oo maanta aynu aad iyo aad ugu xunahay inuu shaqaalihii dawladda ba qarqaar ka mid ah ilaa imka bilaamshaar yihiin ayaa hay'adii ku shaqada lahaa ee ay khuseysay waxay ku mashquulsan yihiin hebel ay wadan ka reebaan iyo ciyaal ay kulba guri ugu tagaan taasuna waa nasiib darro waxaanu leenahay waxa ka qabtaan sixir bararka baasanaya hareeray qaranka iyo in dayaca ku dhacay qarankan iyo boobka runtii taasna waxaan isleeyahay ilaa wadani uu meesha yimaado oo aanu xisbiga bedelo iyo xukuumadda inaanay waxba ka qabsoomi karin shacabku inta aanu samraan aanu meesha imanayno dambeyntiin waxaan wax ka weydiinay sida uu arko in xisbigaas uu ka baxo Saciid Cilmi Rooble in badan ay siyaasadda saaxiib ku hayeen isagoo ka hadlayna wuxuu yiri Saciid Cilmi Rooble kulli waa oday aanu soo wada shaqeynay ixtiraam badanna waa iga mudan yahay odaygayna uu ahaa waxa igaga filan kulli Saciid Cilmi Rooble waan u hambalyeynayaa sida muxuu ahaa garaadkiisu siiyey waxaan leeyahay odayga axmed dambe ka dambe oran maayo saciid wixii odayaashaydu ka yidhaahdeen bay naga dhantay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa